deeq lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden isla markaana ay soo mariyeen hay'adda horumarinta iyo dacwada ee SAFA ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyay in ka badan 30 haween ah oo ka mid ah haweenka caruurtooda ay ku agoontoobeen mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishii aanu ka soo gudubnay. Sheekh Maxamuud Abu Shayba oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee hay'adda SAFA ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan halka ay ka timi iyo hanaanka ay u guddoonsiiyeen dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zoobe. Waxaan halkan u joognaa oo soo nimid inaan qaybinno deeq ka timid Sweden, gaar ahaan walaalaha dumarka iyo raggaba ka kooban ee degan magaalada Yoonshoobin degan, inaan qaybino deeq ay soo direen oo u soo direen walaalihii Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray musiibadii Zoobe. Waxaan u qaybinaynaa lacagtaas 30 haween ah oo ay ka dhinteen raggoodii, ayaan u qaybinaa lacagtii gabdhahaasi ay soo direen 6425 bay ahayd. 30 gabdhood meel $200 baan siinaynaa. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda horumarinta iyo dacwada ee SAFA iyo Dr. Haruun Sheekh Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta iyo dacwada ee SAFA. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in si hufnaani ay ku jirto deeqdan loo guddoonsiiyey dadkii mudnaa. Xasada waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo kasoo gaaro ummadooda Soomaaliyeed inay si hufan u gaarsiiso walaalahood dhibanayaasha ah. Saasaan u taagannahay, waana shaqadii loo idmaday muasasada inay qaybta qayb ka mid ah. Marka maanta waxaan isugu nimaanay inaan bixinno deeqdaas aad ummadda Soomaaliyeed runtii la wadaagtay dadkaas inaga dhintay oo inala wadaagtay ama dadka laga dhintay la wadaagay dareenka oo runtii isu soo xilqaamay oo soo aruuriyey lacagaha oo ugu talagalay hooyooyinkii laga dhintay oo ugu talagalay ciyaalkii laga dhintay oo ugu talagalay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haweenkii deeqdan lacageed la guddoonsiiyey ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo reenreen, waxa ayna tilmaameen inay u ducaynayaan dadkii deeqdan soo dhiibay. Xasan oo iga dhintay 6 caruur aan u hayo, 6 caruur ay yihiin ilmo maday ah ay yihiin. Haddana Ilaahay hay'adan wax noogu sahlay, aan ku mahadcelinay. Baahin anigu foosii Saalax Cismaan lay dhahayo, ninkii iga dhintay qaraxa 7 caruur iga tagan 8, haddana uurkiis laayahay. Alxamdulillah shukru, dadkii kasoo baxdan Ilaahay ajar xasanaad asiyo. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania oo kaashanaysa hay'adda horumarinta iyo dacwada ee SAFA ayaa deeq lacageed waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah caruurtii ku agoontooday mashaqadii Zoobe, waxaana deeq lacageed oo gaaraysa min $300 la gaarsiiyey in ka badan 30 caruur ah, kuwaas oo ka mid ahaa caruurtii aabayaashooda ku waayay mashaqadii Zoobe. Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda horumarinta iyo dacwada ee SAFA ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa bogaadiyay dadkii deeqdan soo dhiibay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah uu daro intii kasoo qayb qaadatay iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo gaarsiisay walaalahooda deeqdan. Waxaana loo qaybin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo 39 agoon ah oo ka kooban 17 qoys. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto. Sheekh Maxamuud Abu Shayba oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee hay'adda SAFA iyo Dr. Haruun Sheekh Xuseen ayaa dhankooda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen hanaankii deeqdan loo qaybiyey iyo cidda soo dhiibtay. Maanta waxaan qaybinaynaa deeq ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania. 13 bay noo soo direen. Waxaan maanta wax siinaynaa agoon 39 agoona ayaan mise 3 siinaynaa, waa 17 qoys. Marka Ilaahay ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waxaa muhiim ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ay duruufaha hayaan ama dhibaatooyinkan oo kale ay ku dhacaan, waxaa looga baahan yahay in ay mas-uuliyaad badan dareemaan.
aabihii markii horeete ilmaha la korin hayay ee mas-uulka ahaa ilaahigii lahaaba subxaanahu wa tacaala qaatay marka qoyskan ka kooban shanta wiil iyo saddexda gabdhood waxay qayb ka yihiin qoysaskii aabayaashooda ku waayay musiibadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishii aanu ka soo gudubnay. Nolosha qoyskan waxay ku tiirsaneed Allah u naxariistay aabahood oo Cabdisalaam Maxamed Xasan. Iminka waxay nasiib u yeesheen in deeq ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania la gudoonsiiyo. Tanzania walaal waad mahadsantiin, qeyr Allah naga siiyo, agoontu way qaabileen, lacagtoodii miisaankiina qiyaama Allah nii saaro, abaalkaad noo geysateenna waa nii ognahay.